1998 ayaa weerar lagu soo qaaday ummadda Soomaaliyeed ee dagaalka sokeeye ku habsaday darteed iyadoo aad u taag daran ayaa la damcay in laga faa'iideysto weerarkaasi. Wuxuu ka yimid dadka sita magaca UN-ka. Waxaa la soo weerarayna ma ahayn ciidooda, maalkooda iyo naftooda midna, hase yeeshee waxay ahaayeen dhaqankooda iyo suugtooda. Waxaa lagu sooniyay cudurka lagu magacaabo faqri iyo gaajo. Arrintaa waxaan u arkay mid nagu gaf aan la qaadan karin iyo duminta qarnimadayada oo ay si bareera ugu talagaleen cadawiyadii faraha badnaa ee markii horeba aan eersanaynay. Waa kuwii dowladnimadayadii burburiyay, haddana raba inay si dadban isu raaciyaan sharafka iyo karaamada shilalka saaran oo aan lahayn cid ka ilaashata kuwa ku raad jooga sidii ay xididada ugu siibi lahaayeen. Sheekadan oo dhameystiran waxaan uga hadlay curin ugub oo aan af Soomaaliga ku soo kordhiyay lana yiraahdo tidcan. Hase ahaatee waxay igu noqotay mid caradeedu i gaarsiiso inaan had iyo jeer ku mashquulsanaado ka fakarkeedana ay maskaxdeedu hilmaamin. Maansadan oo ujeedada ka hadlaysa meelo kale oo aan wax ka tabanayayna gacan togaaleynaysa ayaan uga warbixinayaa sidii ay wax u dhaceen, sida aan u arko wixii nagu dhacay iyo saameynta ay nagu yeesheenba. Waxaan mar walba muujinayaa inaan qarnimadayadii u taagnahay oo ayan dayacnayn, inkastoo kuwii qarnimada ila lahaa iyo qolooyin kaleba ay kafanteeda toleen godkii lagu lahaana sii diyaariyeen. Ma raba inaan cidna u gafo, mana raba inaan qariyo gafka la igu sameynayo. Waxaan rabaa inaan maansadan dhexdeeda ku xuso waxyaabaha la iga gardaran yahay, cidda iga gardaran, kuwa ay ii adeegsanayaan, iyo inaanan qaadan karin dulmiyada qaawan ee la igu sameynayo. Dareenkaygu waa ka bulshadeeda. Waxaan qabnaana waxay ku xusan yihiin suugaanteeda dhexdeeda. Tixdeena waxay u dhacday sidan. Waxaan u arkaa gaf adag, aqliga gibil kale, madowguna ma uu gayo, cadaanku gaar u yahay. Waxaan u arkaa gaf adag, dabkaan shiday lugaha geli, inaad gubatana xaqiran, haddaan guux kaa maqlana cadaab kale iga guddoon. Waxaan u arkaa gaf adag, garaadkaagaan rabaa inaan ku dul ganacsadee gabley shimbir iyo ciyaar. Waxaan u arkaa gaf adag, markii gugu kuu da'ee miruhu kuu soo go'aan, gashiishaan keenayaa, dameeruhu aanay geyin, gunnaan kuu siinayaa, midaadan ayaan la gadan, abaalkayguna ma guro. Waxaan u arkaa gaf adag, ninku leh waan galay dembiga, ilkaha oon kaa guriyo, gacmaha oon kaa xirana, garaadkaygaan ka helay, naftaan kaa goyn rabee, adow dhashay geed adeeg, sharciga inagee haddana garsooruhu waa aniga, gartana waan kugu xukumay. Waxaan u arkaa gaf adag, nin geed suna beerayoo ku yiri mirihiisa guro, ku goosaaro jahliga gaajada iidaan ka dhigo, haddana gabay igu ammaan. Waxaan u arkaa gaf adag, sidii gooryaanadii calooshaada aan galo, xiidmaha kaa gurubsadee dareenka ayaanu garan. Waxaan u arkaa gaf adag, xaniiyaha jeebka geli, gaashaankaygana ha dhugan, garbaha anigaa surtee. Aan googaalaysanee adduunyadu waa giraan, waa gogol uu noo fidsho, rabbaa nagu wada galladay, qolana gooni uma siin, garaadkana looma simin, wixii uur hooyo galay, calool guri looga dhigay, guddooma aqligaa la yiri. Gabdhuhu hooyay noqdaan, geesigu fulay buu dhalaa, qoloba geed baa u baxa, kaayaga waan gadan naqaan, dal xero guud buu u yahay, quruxda gogol buu u yahay, faraxa gacal buu u yahay, cilmiga garab buu u yahay, geesiga libin buu u yahay, deeqsiga gacan buu u yahay, garaadka dhismuu u yahay, jacaylka gun buu u yahay, wadnaha dhiiggiisa gura, ilmaha goosuu u yahay, macaan nafaqa leh ku gura, gawowga rajuu u yahay, ka baaji inay gutaan, xusuusta galkaydiiyo giraan xafiduu u yahay, barbaarta garaad kubciyo, aqlaan gurin buu u yahay. Gantaalaha jeerimsiyadu qofkay soo gaadayaan, difaacyada garab dhigtiyo, gaashaan cudur buu u yahay. Bulshada nolosheeda guud wixii halis gelinayaba, hadduu garabsaday ilaah gargaar fidiyu u yahay. Halkii rabitaanku galo, gayaanka kuf buu u yahay, gaajada lama laha xiriir, gaf bay ugu muuqataa, gugeedana ma uu yaqaan, faqriga godob baa dhex taal, ka neceb geerida xaqa. Intuu biyo goobilaa beeruhu uga soo go'aan, gugiyo deertow marti ah, xareedu intaanay gurin, shinnidu ubaxay gurtaa, dukaamada laga gataa. Gob magac dheer buu u yahay, giiga hoos buu u yahay, guddada haybad iyo guul, gasiiradda uu ka baxo dhammaan waa wada giriin. indhuhu raaxa u gam'aan
geesaha laamaha ku yaal haddaan care eebba gubin caleemuhu kama go-aan dabeelana ma gilgilaan. dadkiisuna way gartaan inuu geed hodana yahay, dadaal bay garab wadaan, gadaal sooma ay dhugtaan, xoogooda ma gaasiraan, ilaa ay ka gaarayaan dantoodiiyo horumar guud, geediga meel kuma furaan. guubaabada xoogsatadu halhays laysku afgartiyo fariin gaaraysidaa, ma jiro garab riix wadani, go-aankoodiiyo tashigu wuxuu ku gunaanadmaa cirkoo loo sii gudbiyo, bishoo laga hiilgurtiyo in geedigu dego mariikh. xaqiisu maraad gadmoo taariikhuhu kama gubtaan, guuliba guul bay dhashaa. haddaan naxariista guud makhluuqana lagu galladay ilaah geedkaa u fidin, ma yeesheen sharaf gundheer, dadkiisuna ma ay garteen nimcada inta lagu galladay gacmaha kula baxa la yiri. ka gudub falalkii doraad, gadaal ha u dhogan wax tegay, ka raadgada ceebti shalay, yoolbaar garashada hadda ah. faqrigu gogol qura ma dego, abtiris beel kuma uu galo, gayaan uma kala duwana, ma guursada qaar hablaha, gaduu uga bixi lahaa waxaa garan kara aqliga markii loo geeyo muruq. dangaara wixii wataa anigaiyo igu galgalan, beelahan gubatadu martee cadaawuhu goobta dhigay, gaf kale yaan loogu darin fankooda inay gurtaan, gataan yaanay isku dayin, basaastan ayay u garan inay dhaxal geeri tahay. dadkan miyir beel ku galay godkooda intaanay qodan, tashiga lagu guurayiyo gunaanadkuyuu ka noqon gargaare inay yihiin. cabsida goonyaha degani markay gudubtaa qofkuna asaagii la guurayaa, ilaa uu gacal ka helo igaro yaan lagu degdegin, cabsida yaan garab la siin, xishoodkuna goosan noqon, gumaado wixii uu helo. afgarad iyo xeelad iyo sidaasaa noo gundhiga, cilmiga guud baan na faray, haddaanan garab marayn ninkii gutay waajibkii, fariintii halkaa ku gunad.